بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسو دوادة وركة تلفشن كقرنك وان دين سوجيدين يعني محمد علي أحمد روراي قد بدا وركة وحاقود دوران رئيس وزراء حكومة فدرالك الصومالية مداني حسن علي قير أي حرق كجري حرمت تابركة إذا مدى الدولدة أو دولدة تركيا كهر قليسي مقالة مقدشو فناندة الصومالية مريم مرسل عيسي أيام أنت كورمير كتمد xarunta wasaaradda warfaafinta ee dawladda federaalka iyadoo ay soo dhaweeyeen madaxda wasaaradda iyo mas'uuliyiin kale madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta shir guddoomiyay kulan gaar ah oo golaha wasiirada maamulkaasi ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska ayaa ka digay dhibaatooyinka ka dhalan kara aftida gobolka Kurdistan isagoo casuumaad u diray ra'iisul wasaaraha Ciraaq Xaydar al-Abadi intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka telefishinka qaranka haatan ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere ayaa maanta waxa uu si rasmi ah xariga uga jiray xarunta tababarka ciidamada dawladda ee dalka Turkiga uu ka hirgeliyay magaalada Muqdisho faahfaahinta warkani waxa ay noo haysaa wariyahayaga Nasra Bashir Cali xarunta dugsiga tababarka ciidanka xoogga dalka oo ay walaalaha dawladda Turkiga ka hirgelisay magaalada Muqdisho si loogu dhiso ciidan Soomaaliyeed oo leh tayo tababar iyo qalab wanaagsan iyadoo markiiba lagu tababari karo 1500 askari dhismaha xaruntani oo ku fadhida dhul baaxadiisu ay la'eg tahay in ka badan 4 kilomitir ayaa dhismihiisu waxa uu socday muddo 3 sano ah waxaana maanta xariga ka jiray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere taasoo ku tilmaamay in xaruntani ay muhiim u tahay dhismaha lagu wado ciidanka qaranka Soomaaliyeed dugsiga tababarka wuxuu noo yahay muhiim waayo waa tallaabo muuqata dhismahan meeshan ku yaalla oo dad walaalaheen ay yimaadeen ay noo dhiseen ay diyaar noo yihiin inay noogu tababaraan ciidamadeenna oo qaybta ugu horreysa halkan ay fadhiyaan iyagoo kulligood sida uu og yahay safiirka Turkigu ay yihiin dad Soomaaliyeed oo ka kala yimid dhulka Soomaaliyeed oo dhan inay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo ka kala yimid intuu dhexaysa loo cadeeyo iyo Raskamboni inay tahay tallaabo cusub oo muujinaysa in dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay ka adkaadaan argagixisada hadii la yiraahdo jaraal axmed jimcaale geedi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyay dhismaha xarunta oo horseed u noqon doonta dib u dhiska ciidanka xoogga dalka halkan ugu yaraan waa 4 kilomitir iyo waliba dheeraad 4 kilomitir hadda dhisan waxay ugu talagaleen 1500 oo joogto ah oo ka kooban saraakiil saraakiil xigeen iyo dableyba waxay ugu talagaleen in waxa laala iyo wixii koorso ah ama tababara aan u baahno oo aan dibadaha u raadin jirnay inay halkan noogu diyaariyaan taas waa yacni arrin aan laga heli karin qof kasta qof un walaal ah maahane taliyaha milatariga dowladda Turkiga ayaa xusay in xaruntani ay tahay xarunta ugu weyn ee uu Turkigu ku leeyahay meel ka baxsan Turkiga ciidanka halkan lagu tababarayana ay u diyaarsan yihiin qalabka ay ka horgeli lahaayeen marka ay dhammaystaan tababarka taasina ay qayb ka tahay garab istaagga dowladdiisu ay ku taageerayso dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda iyadoo laga amba qaadayo siyaasadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan Türkiye Cumhuriyeti Mogadishu'da en büyük yurt dışı askeri yerleşkesini açarak Somali kardeşlerimizin güvenlik ve istikrarına elinden gelen azami katkıyı sağlamayı amaçlamıştır. Gerçekten biz de Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeere ayaa tilmaamay in horumar wanaagsan uu gaaro dalkeenna ay horseed u yihiin in la dhiso ciidanka geesiyaasha qaranka si loo helo mar kale ciidankeena lagu tilmaami jiray libaaxyada Afrika tallaabada ugu horreeya uu u baahan yahay si dalkani u gaaro meesha uu rabo inuu gaaro waxay tahay inuu helo ciidan
Soomaaliyeed oo aan qabiil ahayn oo aan meel gooniye ka iman laakiin ciidan matala ummadda Soomaaliyeed leh tababarkii loogu talagalay u taagan inuu difaaco qaranimada ummadda Soomaaliyeed dugsigan tababarka waa noo furteena waxa uu kaalin ama kaalin mugla ka yahay bilowgaas horumarkaas cusub aan tiigsanayna waan idin ka mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliyeed dhibaatada ugu horeysa maanta oo hortaagan waxaa ka mid ah amni darrada dalka si amniga loo sugo waa muhiim in ciidan la helo si looga adkaado argagixisada waa inaan helnaa ciidan Soomaaliyeed oo argagixisada ka adkaan kara si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan dugsiga tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta la furay ayaa ka qayb qaadanaya dib u dhiska ciidanka militariga dalka oo ahaa bari samaadkii ciidanka ugu wanaagsanaa qaaradda Afrika dalal badan oo qaaradda ka midana loogu diray nabad ilaalin Nasir Bashiir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho fanaanada Soomaaliyeed ee Maryan Mursal Ciise oo dhowr 20 sano kadib dalka dib ugu soo laabatay ayaa maanta kormeer ku timid xarunta wasaaradda warfaafinta iyadoo ay soo dhaweeyeen mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo madax kale sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cali Umar Juba mas'uuliyiinta soo dhaweeyay fanaanada qaran ee hawlada waaberi ayaa waxa horkacay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta maaray ku xigeenka tiyaatarka qaranka wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya fanaanada Maryan Mursal Ciise ayaa waxa ay booqatay keedka hadalka radio Muqdisho oo ay ku keydsan yihiin suugaantii hore oo ay fanaaniinta hore u qaadeen iyadoo dhageysatay heesihii ay qaaday waayeheedii hore iyo murwaayadihii ay ka qayb qaadatay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheikh Al-Cadaala iyo maaray ku xigeenka tiyaatarka qaranka Cabdikariim Faarax Qaare Jiir ayaa fanaanada Maryan Mursal Ciise bootaan ku soo dhaweeyay xarunta wasaaradda warfaafinta runtii sharaf ayay noo tahay maanta in maama Maryan Mursal oo maaragtay ka mid ah tiirarkii wasaaraddan lagu soo dhisay ku taagneed ee halbowleyaasheeda ahaa ina soo booqato xarunta wasaaradda ay noogu timaado ay dib u aragto meeshii maaragtay 40 sano ka hor ay maaragtay dadka Soomaaliyeed ka wacyigelinaysay suugaanteeda ay taalay 10 sano ka hor 6 sano ku dhawaad ka hor dhaxalkeedii uu yaalo iyadoo nool maanta inay timaado nasiib maaragtay ay noo tahay Maryan waa muraayadii dalka waa marye waa muraay waa farxadii dalka hadda fanaaniinta markaan televishinka la hadlay waxaan ku yiraahdaa kaga dayo si u heesiso Maryan markay heesiso ummada uma heesayda isku heesto qofku markuu asuu isku heeso oo waxaan uu jecel yahay ku heesto ummada jeclaata wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Cilmi Cumar Ciinsame iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda Gaashaandhigga Cabdullaahi Colaad Roble ayaa sheegay in fanaanada Maryan Mursal Ciise Bootaan ay tahay fanaanad qaran hormuudna ay u tahay fanaaniinta hoblada waaberi runtii muddadan ay deegaanada maraysay ayna tahay hooyo Soomaaliyeed oo runtii mar walba ka shaqeysa arrimaha wacyigelinta waxyaabo badan runtii maama Maryan lagu xasuustaa oo aan qof hadda qof kasta oo Soomaali aan lagu sheekeynaynin waa maama runtii jecel dalkeeda jecel aada runtii u qiiroto markii heesaha wadaniga ahee dalkeeda qaadeysa aada runtii ugu qiiroto wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa fanaanada Maryan Mursal Ciise ugu mahadceliyey in ay soo booqato wasaaradda warfaafinta waxa uuna sheegay in wasaaradda warfaafinta ay ka shaqeynayso sidii loo wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu mahadcelinaynaa Maryan Mursal doorkeedii hoggaamineed ee dhanka wacyigelinta bulshada oo intay dibadda joogtay ay aada maaragtay Soomaalida u baraarujin jirtay haddana imaatinkeedii gobollo badan oo dal ka mid ah ay soo martay maantana caasimadii Muqdisho ay nala joogto aada baan ugu mahadcelinaynaa waxaan rajaynaynaa in maalmaha ay joogtana aan si fiican u soo wada dhaweyno Maryan Mursal Ciise Bootaan ayaa u mahadcelisay mas-uuliyiinta xarunta wasaaradda warfaafinta ku soo dhaweysay anigu maxaa la yiraahaa waxaan idinkugu imidana idin soo booqdo inaan nabadda Soomaaliyeedna aan peace and love ayaantaan oo dhisaha hadda aragtid
والنبض يشعل نبض يشعل بل إن دوالي هذا طبعا كسنا وجودن بس ساسا كواش ويل إيه جبرب إيه مدح الدون مارت مرك إلهي النبض ده نوسيات شو محمد علي عمر جوبا ورباهن تقرنك مقدشو مدحوينها الدولة قبلت كجبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي أيام أنت شرق دومية كولنجارا وقلها وزير هذا مامل كاسية كوية شين مقال هذا كسمايو قبل كجبض هوسي هذا محمد سلاد أي وركن كسو ديرك اسمايو شركة مانتا يسوغي مادين قلها وزير هذا دولة قبلت كجبلان أي وحا شرق دومية مدحوينها دولة قبلت كجبلان أحمد محمد إسلام سيدوك لو وحا قيبك أها وقبجوك أها مدحوينه كحيقين هذا كواد يلاباد دولة قبلت كجبلان كولان كايا انتي سبادان وحا ديرد الوسار أي أرمو أي أغمهم سنايين qabsoomidda gogosha nabadeed ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland uu fidiyay dhamaanba dowlad goboleedada dalka jira iyo sidoo kale arimo la xiriira sharci helida arimaha dhulka iyo qodobo kale markii kulanka uu soo gabagabeeyay kadib ayaa waxa saxaafadda la hadlay madaxweynaha ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubaland Maxamuud Said Aadan waxana uu sheegay dadkiisen kulanka maanta oo aha kulan aan caadi ahayn oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam isku yeeray golaha wasiirada ee wuxuu ku saabsanaa inuu madaxweynuhu warbixin ka siiyo safarkii shaqo ee uu ku tagay gobolka Gedo golaha iyo xaaladda guud abni iyo siyaasadeed ee dowlad goboleedka Jubaland guud ahaan iyo dalka Soomaaliyaba waxa kale oo madaxweynuhu ka waramay gogol ay dowlad goboleedka Jubaland ku baaqday inay isku yimaadaan dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka si looga tashado aayaha qaranimada Soomaaliya si loo horumariyo ammaanka si la isu kaashado iyo si looga wada hadlo hadday khilaafyada jira gacmo gal jireed hoos baa loo dhaqaaleeyay in Soomaalinimo wax loo wada qabsado ugu dambeyntiina kulanka waa la isku waafaqay waxaana ka soo baxay in guddiyo guddi soo dhaweyneed iyo guddiyada ajendaha iyo habsami socodka shirka la magacaabo waxaa kaloo laga hadlay in la meel mariyo xeerka dhulka iyo hantida dowladda si degdeg ah hantida dowladda si loo ilaaliyo ammaanada dadweynaha hadday dhul tahay iyo hadday guryo tahay inay dowladda gacanteeda ku soo wareegto dhulka xeerka dhulkana la marmariyo oo shirarka soo socda golaha wasiirada la horkeena xeerka dhulka dowlad goboleedka Jubaland lagu maamuli doono waxaa kaloo laga hadlay in wasaaradaha Jubaland ay wasaarad walba soo samayso xeerkii hoosaadka ay wasaaraddu ku dhaqmi lahayd golaha la horkeena kadibna baarlamaanka loo gudbiyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa tilmaamay in madaxweynaha uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey safarkii gobolka Gedo uu ku tagay isagoona sheegay in ay markaasi golaha wasiirada si weyn u soo dhaweeyeen booqashadii madaxweynaha Jubaland uu ku tagay gobolka Gedo Aadan Maxamed Salaad raadiyo telefishinka qaranka magaalada Kismaayo weli daawadayaal waxaa inoo dhiman qodobo dhowr ah oo ka mid ah warkayaga balse markan waxaa la soo gaaray xilligii aad inooga barateen inaan hawada idiin soo marsiino Aadanka Salaad Cishe ee xilliga magaalada Muqdisho Allah al-Qamar
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة ودرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. آمين آمين آمين. قدر كاسي الدعاء دي آدان كي سلاة عشاية كهوري يهل كاد كدا ونيسين واتلفشن كا قران كمر كان وحان ديب أقول لابنينا قد بضا ينوغا هاري واركا يغا عيدا مدى تليانيغا اي كسوغان دالكا سوماليا ايا قلب عيدا وحا ايمان تا قدوسيين تلسكا اسلوب تا سوماليا عبدالله محدين عدكا ايا سيان بغاديا deeqdan ciidamada talyaaniga ay gudoonsiyeen ciidanka suluubta Soomaaliyeed ayaa waxay ka koobnayd qalab ciidan iyo mid isboorti taasoo noqonaysa tii ugu badneyd ee ka helaan ciidanka suluubta Soomaaliyeed ciidamada talyaaniga oo qayb ka ah kuwa midowga Yurub xiriiraha deeqaha yaryar ee talyaaniga Captain Maxamuud Xuseen Moogi oo ugu horeen ka hadlay gudoonka deeqda ayaa sheegay tani inay tahay mid yar oo qiimo leh runtii ma aan markii u horeysa oo aan ka soo qayb galo mana noqonaysa markii u dambeysa runtii ciidamadan oo gaarka ah deeqaha dhinaca gaarka ah bixiya oo la yiraahdo Italian National Support Element iyo CIMIC cell waxay bixiyeen deeqo dhowr jeer ah dhinaca waxbarashadana way ka saacideen dhinaca tababarada way ka saacideen dhinaca qalabeynta inta awoodooda way ka saacideen ciidanka suluubta runtii anigana sharaf ay tahay in intaasba aan goobjoog aan u ahaa taliyaha ciidamada talyaaniga ee dalka Soomaaliya gaashaanle sare Giuseppe Fabri oo gudoonsiiyay taliye ku xigeenka labaad ee ciidanka asluubta Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in ay sii wadi doonaan kaalmooyinka noocan ah di per essere qui per aver accettato il nostro invito per ricevere questo equipaggiamento. Non è la prima volta che l'ITNSE e la cellula CIMIC collabora con voi. So che sono piccole cose, però comunque l'Italia è sempre in prima fila per poter aiutare il popolo somalo e la gente della Somalia. oo ciidanka suluubta aynu siino qalab ama aynu wada shaqeyno oo aan waxyaabaha aan usoo gudbino runtii markaana waan faraxsannahay waxaana rajaynaynaa intaan in ka badan inaan mustaqbalka aan u qabanno ciidanka suluubta taliye ku xigeenka labaad ee ciidanka suluubta Soomaaliya sarreeyo guuto cilmi waa sugo culow oo gudoonka kadib كم هاد عليي ديقدن وحكو أولكا أي كهلين إذا مدى تليانيقا بغول كيبا بغول كورنيل كا إيه تيم كيسا وهم هاد عمي وحبادن أيه نلا شقيين وحبادن أيه نلا خفتين تت إلا ها يديهين موغا سواو شاقين وحبادن بيه لقفتين وين آد بيه وددالين وهم هاد سيهين مر لباد إيه مر سدحان maaha markii ugu horeysay ciidamada talyaanigu ay gaarsiiyeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyadoo sal markaasina loo ballan qaaday ciidanka asluubta in tababaro farsamo la siin doono dhalinyarada ku xiran xabsiyada wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa deeq dhar ah waxay gaarsiisay qoysas danyar ah oo ku nool deegaanka kilomitir 13 ee magaalada Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan aya faafaynta warkan ino haya jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Holland deeq dhar ah ay soo dhiibeen aynu u soo wakiishadeen wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa maanta waxa ka faa'iideystay qoysas danyar ah oo kor u dhaafaya ilaa iyo 400 oo qoysas ah kuwaasi oo ku nool deegaanka Tredisho ee duuleedka magaalada Muqdisho agaasimaha waaxda samafalka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Mukhtar Sheikh Hussein Jimcaale ayaa deeqdaasi dharka ka warbixiyay qaabkii ay u bixiyeen saakay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka waxay dhar ka qaybisay kilometir Tredisho ayaa dhar ka qaybisay dharkaas oo soo dhiibtay jaaliyada Holland
لوگونه سو هجایی وزارت کارگر که مارت مصیبی که مدنی که عنتی دکو جرتی دکاسی لابیل کل ما ده که عنتی کوهی سی ولی فکری ای عده مناسب کوه و لسین لها ایله مادی اسمانت ایله فقدری کاموین و تریدی شکویالا و کسوع حین داد کسوع حی شبل ده خاصه هواری سامین تو کویالاتی کارهام بری ویه جن آلی سامین تو کیت کسوع حین کجران این لقای بیار درکاسی ویسو دیپت جالیه دهولن قیسیس کمانت دیگر درک اهل گارسیا یا این تو دو بدن وحیک کلیم آدین قار کمیده دکمین که قبل کشبه لاهوسه و کوان قار کمیده داد که اسمان تکفای دسته دیگر است درک او درن کود کور به نیه. اید علی وای اینجا و مهتم کنیم درک کاتمان تبر حد بلارن آنکو قاتی و هم رجاینا انتی رومیتی خیر انسیو درک نوکیانه خیر الله سیو مالن تخیام فردوس بلن خات کن الله کیلو و بشار الله نواکاین فجیو نواکا فجیو مرکه ایشا الله مسلمین و گاجیسن ایانا مسلمین تو احنو سوس دخیستن ایله مالن تخیام فردوس الله اوکا بلن خات کد الله ویال خیر بن رجاینا إبراهيم آدم محمد ورباهين تقرنكا مقالة موضشو مسؤولين كترسان مامولكا قلمدوك إيا قيبها بلشادة أو كلان كوية شاي مقالة عدادة ماانتا إيا كوباقاي إن لغة تنازلو قلافكا سياسة دين إيا قلمدوك كاسيو أي شاقين إن او وحودي ميكارو جريتانكا مامولكا سي عبد حسن روبلي إيا فافاين توركان إنوغا صدري مقالة عدادة كلنا سوق مقابيه ورهضة هواين كقل مدوجا هناك سوق يبجلين مدحضة وسردة هواين كقل مدوج هي ما ملك الدقمة عدادة ويا الغد البني هي إن الجوجي وقلافك السياسة المالمي غد بيه كده احتاجنا وقام كسرة دول الجولات كقل مدوج قدوميها الدقمة عدادة عبد الله عبد الرحمن طو طوله وده فريق كلن كاس أي سياسيين تقل مدوجا قلافك وكده حي كعصتي إن يسد يقان كأهر سيدين دباتو سيد وكسون هاي بريها واحد قل مدوج كشري خلاف سياسات خلاف كاس أو لما هري بالشدة يمرحدي قلمدوك يو إذا ماذا أنت بهري فحن جلال هين إن وحكسته يكون لما ذا النبض فحن سوي شيء ذي إنه عد كستا أو قلمدوك كتر سن يعد أن كتر سنين بق إن لا تغيره سدي وحن النبض يقول لما له هين هي أنو كمك عنه هي دجاله يفنه يوحس كمك عنه وحن كك عنه النبض وحن لو كبرت النبض على وح الويق عن النبض على روح اللي يجي على عندك هم يحكتوا مركا هديدا على كله عندك هم يحكتوا ما نغنى يسوا هن لو كنت أجرى إنا حياة وبدأ أنا أسافر دوح الروح اللي هو عندنا يسون حياة يسون حياة كشقين إن ده كان الله سكوس يدرو أمر الله سكوه ريو واحد لقيه لا يمله وحن لين هاي نجد داية دبعت ضا نجد داية علكة نجد داية قسكة وحوي مركا ماشان دات كان باريسن سحر بركو كدعي مالو البقا كلا بابايا بقاه وستيو دشوان كلا دعي المها بابايا اياغا نحريس وباهن انا دون نحريستين لايدي كربا ايدي قدونو باعدين نقضا معاها وسيرد ده هوينك قلم دوك هدان عبدالله الشري او كبن قبادي كولن كاسكا هذا شيء ايا سوجي دي سيدور قضب وكسو بحي كولن كيمانتا كنا صعب صار نبت قليدا يحسلوني ده قلم دوك ان عيدما بيلاتك لسوب بوحيي عسنتك كوميلغار كي قل مدوك وإن دب لو عرشا أقول لا تنقو به إكي ديرين عيدا دم بعد هذا أنا ومرمنا وإن النقضان قبله النهاي عطك إنه وقد ما إن حل ما أنا ذا قل مدوك إن نقضان حل ما أنا كتابك على إمرين إن أشقيان قلافك نحاليان إن إيسا لصفر تستور كان الودقمو إن أيجا سعيد دوري أه هؤلاء كانوا يحكسوا يا حق وجود أه الاحترام وحب الذكر كله عبد الحسن ووي ورباهن تقرن كصومالية عدادو مسؤولين كتير سن لبضو قلة برلمان كفدرال كصومالية هي حكومة دا يا كقب قلة مناسبات كوكل جبين يين أرضي لما ستي هيرك كوبات جامعة صفانة مجال دا مقدشو علي عبد القادر علي aya ka waramaya in ka badan 200 arday oo dhameystay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda Safaan ee magaalada Muqdisho ayaa la gudoonsiiyay shahaadooyinkoodi ayadoo ay goobjo ka hayeen xildhibaanay wasiir ka tirsan dawladda Soomaaliya wax garad waalidiin iyo maamulka jaamacadda Maxamed Sheikh Cismaan oo isagu ku hadlay magac maamulka jaamacadda Safaan ayaa sharaxay marxaladaha ardayda ay soo mareen
iyo kuliyadaha ay ka baxeen. Kuliyadaha ay ka kala jabanayaan waxaa ka mid ah kuliyadda caafimaadka, kuliyadda siyaasadda, kuliyadda sharciga iyo qaanuunka, kuliyadda beeraha, kuliyadda ganacsiga iyo maamulka. Waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa iyo Zakariya Maxamed Xaaji Cabdi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ku bogaadiyay dhalinyarada inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda iyagoo ku ammaanay waxbarashadooda xilli dalka dhibaatooyin uu soo maray. Marka haddaad idinka iyo waalidiintiina idinku xaaladda adag ee waddanka sida maanta uu yahay mar kale aad dadaasheen oo aad warqabateen oo aad runtii ku guulaysateen inaad ku qalinjabisaan dalkiina hooyo dhexdiisa waad ku ammaanantihiin. Waxa weeye waajib ka weyn markaad ardada ahaydeen ba hadda idin fuuray, mid nafsadaada ah inaad waxaa baratid ka baratay ku shaqaysatay oo dabaqdid, mid ummadda kaa saaran iyo dalka, iyo mid familkaa kaa saaran. Waayo saacaddan laga bilaabo shaqa raadin, reer yeelasho, reer dhaqasho, dalo shaqayn. Wasiir ku xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Abshirow iyo wasiir ku xigeenka dastuurka Xuseen Xaaji Cilmi ayaa dhalinyarada waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay inay qaadan tallaabooyin ku aadan siday fursado shaqay u abuuri lahaayeen. Anaga waxaa la magac baxnay hal hees ah nabad iyo nolol. Nabad markii la helaa waxaa la helaa nolol. Marka midda ah la dagaalaga nabadiidkii annaga noo dhaaftaas, laakiin idinka noloshiiyaa idin abuureena, nabadyaa idin abuureena si aad magaalo nabad ama wadda nabadaa ugu shaqaysiin. Qofkii shaqada abuurahaye maskaxda iyo cilmiga soo bartay ariga waa. Dadka dhanna dowlad kama wada shaqeeyaan xirfado kala duwan. Inaad xirfadihiina horumarisiin, inaad mataqaanaa qof kasta uu ku fikiro uu aniga yidhaahda ma ahane maxaan dad u qaban karaa. ugu dambayntii ardada qalin jabisay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Tababar ku saabsan tolista dharka iyo xirfadaha kale ayaa ku dhawaad 20 haween ah oo ka mid ah dadka danta yar waxaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida warkan uu ku eegayo Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Tababarkan oo ahaa mid xirfada dhanka shaqadaasi lacag la'aana loogu barayay muddo 6 bilood ah, qaar ka mid ah haweenka naafada ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa loo soo gabagabeeyey ilaa 20 haween ah, kuwaasi oo la barayay tolidda dharka iyo cilaan saarka. Tababarkan oo ifluntiisa iska kaashanayeen ururka Gowda oo ah urur ka shaqeeya ilaalinta xuquuqda haweenka iyo caruurta naafada ee Galmudug iyo hay'adda lagu magacaabo Abilis ayaa waxaa xiritaankiisii ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo xubno ka socda ururada haweenka iyo naafada gobolka Mudug. Ugu horreyna waxaa munaasabadda ka hadlay Waris Cabdullaahi Shirwac iyo Nuur Cabdi Aadan oo ku hadlaya magaca ururka iyo hay'adda iska kaashaday in markii horeysa xirfado shaqo la baro haween naafaha, taas oo qayb ka ah qorshaha dhiirigelinta dadka aan lixaadkoodu dhammayn. Salaam kadib, waxaan leeyahay maantay waa maalin ugu weyn naafo ahaan, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin anaga taariikhda aad iyo aad noogu qurux badan tahay. Maxaa yeelay waa maalintii ugu horeysay ee arday naafa ay qalin jabinayaan. Inta badan waxay aaminsayeen gabadhu markay naafo noqoto inay tahay wax la nacay. Xirfado badan ayay barteen. 20 arday oo gabdha waaye, 10 waxay kasoo qalin jabiyeen harqaanka, 10 waxay kasoo qalin jabiyeen cilaanka. Waxaan leeyahay maasha Allah aad iyo aad u qayb badan tahay. Hormarkaana waxaa soo gaarsiiyey oo fankaana aan ka helnay hay-ad liira Abilis. Maadaan ka gaarto, waxaan ugu soo xiriiriyey hay-addaas ur liira ay dhisayba. Taas baad aad u faraxsanahay. Geedkan abuurnay mirihiisii inay noqdaan miro fiican oo runtii wax soo saar fiican qabaysa meesha ka dhashay. Madaxdii kale oo iga dambaysana waa gaarsiin doona haddii ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo aan halkan ugu mahadnaqayaa awoodanadii hawshaas maaqeeyay wanaagsan waday macalimiintii guddoomiyaha ururka haweenka naafada ee Galmudug Waris Cabdullaahi, macalimiintii marxiyo ay kamid tahay kale. Aad ugu mahadcelinayaa maaragtay ninka kale waxa xiri jiray asaga la yiraahdo Faisal.
sidoo kale munaasabada oo intii socota ay ka hadleen xubno ka socday ururada haweenka iyo naafada gobolka mudug kuwaasi oo dhammaantood ugu mahadceliyey cidii isku hawshay in markii horese gobolka mudug xirfado shaqo la baro dad naafaha ayaa waxaa soo xiray duqa degmada gaalkacyo ee galmudug xirse yuusuf barre oo xusay in ka maamul ahaan ay kaalintooda ka qaadan doonaan dhiirigelinta naafada ku nool magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug sida ay sheegeen wax xuquuq gaar ah oo galada naafada waxayna adiga ugu horreeyey halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka khabaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka faransiiska ayaa ka digay dhibaatooyinka ka dhalan kara aftida gobolka kurdistan iyadoo madaxweynaha faransiiska uu casuumaad rasmi ah u fidiyey ra-iisul wasaaraha dalka ciraaq xaydar alcabaadi faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyaha ayaga ee arrimaha dibadda axmed nuur macalin bayaankan oo ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska ayaa lagu sheegay in Faransiisku uu doonayo inuu ku caawiyo Ciraaq si ay u joojiso xiisadaha ka dhashay kadib markii si qoto dheer loogu kala qaybsamay codeyntii la qaaday isniintii la soo dhaafay. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay dhowrista midnimada iyo wadajirka Ciraaq, isagoo sheegay inuu garwaaqsan yahay xuquuqda dadka Kurdiyiinta. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu qoray in loo baahan yahay in laga hortago wax kasta oo xiisado ka dhalan kara dhinaca Kurdiyiinta iyo Ciraaq. Bayaanka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa hadalkaasi lagu qoray iyadoo dadka Ciraaq ay wajahayaan dagaalka lagula jiro kooxda Daacish iyo xasilinta Ciraaq. Ciraaqiyiinta waxaa waajib ku ah in ay u midoobaan, ayaa sidoo kale lagu baahiyey bayaanka ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka qaranka. Inta war mid ka lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.